halkan waxaa caruurta lagu baraa diinta islaamka. Dugsi qur-aan ayaa ka furan, macalimiin ayaa joogta. Waa taliyaha xarunta daryeelka caruurta agoonta booliska Soomaaliyeed, sareeyo guuto Cali Xirsi Barre, oo ka waramaya xaaladaha kala duwan ee caruurta agoonta booliska Soomaaliyeed. Waxa uu ka sheekeynayaa daryeelka caruurta iyo howlaha xarunta ay caruurta u qabato, isagoona sheegay in caruurta ay helaan waxbarashada qaybaheeda kala duwan. Halkan waxaa caruurta lagu baraa diinta islaamka. Dugsi qur-aan ayaa ka furan, macalimiin ayaa joogta, rag iyo dumar isugu jirta oo qur-aanka dhigta. Sidoo kale waxaa jooga culimaauddiin tajwiijka qur-aanka iyo bara maadooyinka diiniga ayay qaataan. Maadooyinka cilmiga caadiga ah ee iskoolada laga dhigtana xarunta waa laga dhigaa. Sidoo kale waxaa dhiga maamul waxbarasho ayay leedahay. Manhajkeedu waa midka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Soomaaliya ay leedahay. Waxaan la midnahay dugsiyada manhajka laga bixiyo ayaa laga bixiyaa. Haddeer waxaa halkan fasalka labaad iyo fasalka toddobaad inta ka dhexaysa caruurtaas ayay u qaybsamaan. Subaxdii gelinka hore waxbarashada qur-aanka shan saac ay baray ka soo baxaan. Gelinka dambe markii 7 saac la gaaro ay qadeeyaanna waxay galaan duruusta caadiga ah oo maadiga. Way jiraan saacado 45 daqiiqo oo la siiyo kubadda cagta, kubadda kolayga, ciyaarta meerejaanka la dhaho, ciyaarta karateega la dhaho, midda hidaha iyo dhaqanka. Waa meel ay mas-uuliyaddeeda nololeed iyo caafimaad ilaaha ballan qaadi kare ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ballan qaadeen. Hay-ad waxba looma weydiiyo, nin taajira waxba loogama soo baryo, dowladdu qarash kale oo gaar ah kuma bixiso. $1 oo askari kasta jaran iyo dablo intar ka dhexaysa laga jaraa ayaa caruurtan wax kasta. Wax walbana waxaan u haysanaa inay xataa kuwa aabaha leh ee Muqdisho jooga uga horreeyaan. Hadday iid noqoto, hadday faysta noqoto, hadday noqoto dalxiis, hadday noqoto cunno iyo nolol iyo caafimaad, xaruntan ilaa iyo hadda xaaladda ay marayso waa xaalad alxamdulillah shukri isku filaasha. Keliya ma ahan waxbarasho, waxa ay helaan daryeel caafimaad iyo kubadaha noocyadooda kala duwan oo ay caruurta halkan ku jirta ay ciyaaraan. Dhinaca caafimaadkana laka gargaaraa isbitaalka Madiina Kow, isbitaalkan Kalkaal, isbitaalka Indaha National Eye iyo isbitaalo kale. Waan geynaa caruurta, waa naloo weysteeyaa, kombyuuteraa naloo saaraa, kadibna anaga waxaan iska bixinaa lacagta dawada, annagaa gadana dawada. Waxaa looga nool yahay halkan nolol aada u sareysa. Xiriirka kubadda cagta iyo kubadda kolayga ee Soomaaliyeed ayaa kubado iyo shabaqyo iyo noogu deeqa. Garoonka kubadda cagta weli waa caro. Garoonka kubadda basketka isagu waa dhisan yahay, waa diyaarsan yahay. Kalaaska koowaad ba yuusan ahaanin, waa noo jiraa, waa noo dhiseen, waa samaysanay. Gabdho iyo wiilalbana waa la baraa, tababar ayaa la siiyaa kubadda basketka. Ilmahani waxay dhowr goor ka qayb galeen tartamo iyo ciyaaro iyo ka socday xaflado booliisku lahaa, kuwa dowladdu lahayd, tartanno ay qabteen idaacadaha qaarkood. Ilaa iyo hadda waxaan isu haysanaa inay xaaladayadu meel wanaagsan marayso. Waxaa sidoo kale dhinaca daawada kaalin lixaadna ka qaata. Noo soo diray dhakhtar nala shaqeeya, daawada wixii ay heli karaanna siiya wasaaradda caafimaadka. Wasaaradaha aan maanta usoo jeedinayno ee wasaaradda caafimaadku iyo wasaaradda waxbarashada waxaa ku xiga wasaaradda warfaafinta.
kormeer bil walba laba goor ama mar inay naloo yimaado bal waxa aan ku suganahay maxaa dib u dhac nagu dhacay maxaan horumar hoos sameynay xaaladdeedu sidee tahay waan ka mahadcelinaynaa mas-uuliyadda xeradan sida waxay ka mid tahay mas-uuliyadda uu taliyaha booliiska soomaaliyeed uu mas-uulka ka yahay talada iyo amarka iyo shaqada uu hal qabta la dhahaa inta laga qabtaa isaga taliyaha ayaa bixiya amarka xeradan lagu wado dhaqaalaha ku baxna asaa soo saxiixa markii ay ka timaado bangi ama loo doonanay guud ahaan waxaa ku jirta xarunta 111 caruur 72 ka mid ah waa gabdho 48 ka mid ahna waa wiilal sida uu sheegayo taliyaha gudaha xarunta caruurta ku jirta waa 111 72 waa gabdho 84 waa wiilal goormee la aasaasay xarunta waa kan sarreeyo guuto cali xirsi barre oo ka warramaya xarunta ay hadda furan tahay waxaa la furay bishii 2017 waxay furan tahay 2018 oo bishii 7 maraysa halkan ayaa ah halka lagu xanaaneeyo caruurta booliska soomaaliyeed ay ka geeriyoodeen islamarkaana ku hela xaruntan waxbarasho iyo daryeel caafimaad cumar yuusuf maxamed raadiyaha iyo telefishinka city muqdisho